بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوديا إدل كي بملك شو جنود دعالة ذك جوكتان قفل ما مجا عي مرتبضة يا مقام في سايان وكسلامينا وحنو كلو لنا الروح ولو ملاك يحلق وجوه أيان سيدو كلا سلانتا وقصو قد بنينا وبرنامج لما جا بحي الركومة دا نلوشة آدمها أو أنو مانتا دافوري دونا إن شاء الله وحا برنامج كان نسكشو دبريدي قلاها عرية ذك أو هوستغا ee adda somatology tabintu wa Aero TV barnaamijkana waxa idin falanqayn doona aniga oo ah Sufiya Brone rugumada nolosha oo aad u tiro badan runtii waxaynu maanta aynu soo qaadan doonaa saddex kamid ah kuwaas oo inta badan la yiraahdo waxa lagu jaangooyaa nolosha aadamaha tan iyo intii ay jireen rugumadani runtii aadamuhu waxay u kala qaadaan siyaabo fara badan si badan ayaa looga hadlay luqada iyo lahjada badan ayaa lagu hufay siyaabo badan oo kala gadisan ayaa dadka lagu gudbiyay laakiin haddana inta badan unuunka ama buudu meel ay ku soo wada aruurtaa aruurkaasi ayaan anaguna qayb ka nahay haddana bulshada Soomaaliyeed iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah oo nala halmaala wax badan oo aan maanta ka shaqarin doono rukumadan waxa ay kaliyeen kuwan soo socdo marka koowaad waa saddex waxaan maanta soo qaadan doono saddexda midka koowaad waxa weeyaan waxaanu ka hadli doonaa haweenka the women dhaqaalaha the power iyo awooda dhaqaalaha the money iyo awooda oo the power what the power money and women wa haween iyo dhaqaale iyo awood wa saddex rukun oo aan kala maarmin oo midba midka kale hadii la aanti u jiro ay noloshu dheeliyeeso kolka waxaan dul istaagi doonaa insha Allah soo dhawaada dhamaan akhyaarta Sultan Abdullah Dabarkale waan soo dhaweynaya Khalid soo dhawow waxaan dul istaagi doonaa maanta si fiican u falanqayn doonaa qaybta haweenka ama dumarka sida aynu ogsoonahay dumarku waxay qayb ka yihiin bad nolosha dunida aan maanta ku noolnahay waxa jira abuuristii Nabiyullaahi Aadam (alayhi salaam) kolkii Ilaahay uu abiyay uu dhameeyay uu dhameystiray muddo ayuu madluun ama muusano la noola iyadoo aysan jirin wax kale oo la kulamaan ama uu ku weheliyo oo noola bila aadan ah aysan jirin taasi waxay inoo cadeynaysaa markay culimada islaamka iyo culimada scholarska wax faaqida sayniska waxay inta badan leeyihiin waxa jiray ehaaneyn ama wax lagu ehaaney ama lagu abuuray jirkiisa oo ahayd baahi uu u qabo lab iyo dhadig baahi uu qabaan taasoo markaa ka maqneed qofkii labka ee dhadiga ah oo haweenka ahayd haweenku marka waxay la jaanqaadeen ama la soo joogeen waayo badan oo ay la soo dabaasheen ragga mar waliba waxay ahaayeen labada isdheelitiro Ilaahay subxaana wa ta'ala sida quraanka nagu sheegayo yaani dumarka waxaa loo abuuray iyo ragga in yaani labada dig looga dhigay inay isku najaxaan ama isku nagaadaan ama ay de nolosha wada qaybsadaan marka waa laba dheelitir way isdheelitirayaan midba midka kale kama marmo okay magaca innaga marka erey bixinadani afka Soomaaliga iyo halka uu kaga jiro uu kudi iyo abuuristi qisadii Nabiyullaahi Aadam halka ay kaga jirto ayaan anaguna maanta qayb ka soo qaadan doonaa insha Allah waxa weeyaan ku magaca waxaan ku bilaabi doonaa haweenkan dul taaganahay qodobka dumar ereyga dumar waxa uu ka kooban yahay laba weedhood waa du iyo mar ereyga du waxa loo adeegsadaa af Soomaaliga waxa la duwayo war xoolaha du ariga xagga u du war lugaha meel isugu dubo du marka mar la raacin waxa weeyaan waa tii mar duuday marka cawo ayaydan cawo ayaa mar duwa ahayd iyada mar waxay duuday Aadam (alayhi salaam) xagee ku duuday waxay ku duuday geedkii mageeyada ahaa ee la yiri ha cunina wax waliba oo jannada ah ku duur duurta oo ku maxalliyada dabaasha oo ka wabxa oo saadootaan u cuna laakiin geedkaasi ha u dhawaanina geedkaasina af Soomaaliga waxaa lagu yiraahdaa sida dadka af maalka ah ay yani noogu soo tabiyeen inuu ahaa mageeyo oo ah wax aan la geyn oo aan loo dhawaan karin dumar ama ayaydana cawo aabbaheen Aadam waxay ku duuday inuu mageeyadii cuno oo ah geedkii la yiri yaan loo dhawaanin Aadam (alayhi salaam) madama uu qaaday ballan ama ahdi ama nidar oo uu ka gees adeegay ayaydana cawo marka oo uu ninkii shaydaan ahaa
labada adin iyo labada jeeniba kaga maran yahay oo maskaxda iyo maanka isaga maray ayaa gooriya ayaan waxay la dul taagneyd bihinbi iyo beerraq yacni iska oohin aanigii maadan jeclayn hadalkayga maadan dhegaysanayn bihinbi yacni waad garanaysa ereyga bihinbiga haweenka iyo caruurta inta badan isticmaala iyo beerraq oo ah beer lulid yacni inay yacni beerka dibadda keento oo yacni beer la xawsato oo tidhaahdo maahan waa sidaan arrinkan haddaanu samayna sidaanaan noqonayna ilaa ballan baa xirnaydoo aadana ballantii buu oofinayey cawana waxaa halkaa ka taagan oo aniga hor u shiray addimada kaga maran ninkii shaydaan ahay oo balaayo u ballanqaaday beerraq iyo bihinbi ayaa markaa la dul taagneyd markasta wuu eegaa dabadeedna wuu ka jeestaa galgacel iyo muxubo uu u qabo ooridiisana way taagantaho waa mid mutuxan oo waa midda uu nolosha hadda ku najaxay maadaamauu in badan madluun ahay oo kelidii noolaa intaa markay kaga quusatay ayaa haddana waxay isugu dartaya muusanow iyo meehanow inay marna halkaa u orodo inay marna dusha ka fuusho inay marna madaxa qabato inay marna labada gacmood gundhiso oy ku muusanowdo oy mar kale haddana oohin iska oohiso oo haddana marba dhan kasoo gasho kadiid intaa markay haddana ay kaga dee ay guulaysan kari weyday ayaa waxay isugu dartay markii dambe oo jiif iyo joogba la diiday gununuc iyo geesaas wax la yidhaahdo inuu hoos ka guuxdo oo guuxdo masaanaad dad qofku tahay masaanaad igu jeceshahay masaanaan ku wada noolaaninaa masidaanan ooriyo yacni gununuc aan dhammaanin iyo geesaas geesaaskaasagana waxaa loo isticmaalaa sidoo kale hadallada aan dhammaaninee mar walba iska hor imanaya aadam calayhi salaam waa uu eegaa markaasuu yidhahdaa waa ooridaadii waa midaadna ka maarmin halkan soo taagan aadna nidir baad gashay sidaanaad yeeshay halkaanaad martay waxaanaad samaysay shaydaan waxuu ka diiday wax walba wuu sameeyey meel walbay markaa kasoo gashay ayaydan cawo dabadeedna hadalkii waxa uu socdaba waxa uu isaga soo istaagay inuu eego oo marna dhinaci kale eego oo haddana uu eego mageeyadii dabadeedna isagii dhanba waxaa ku dhacay markaa berdad yacni waxa wuxuu noqday qof aan go-aan qaadan karaynin maadaama qofka wax la talinaya ee wax u sheegaya ee boholyooga iyo galgacaylka uu u hayo ay tahay ooridiisii garabkiisii ah unana ka maarmaynin halkani waxay la soo taagan tahay god haddii aad ku dhacayso aadanum anuunbaa kaaga horeyne ee aan hawshan aanu galno arrin wuxuu halkaas socdaba waxaa diinme iyo ogolaansho laysku laraba ku dhac dabinkii awogeen aadam calayhi salaam mageeyadii waa ka sidii ku durdurta waa kuwa sidii ku cunay maxaa bilowday marka waxyaabo cusub oonan horey u jirin ayaa unkamay mar allaala markay sidaa u liqeen saa u liqay geedkii mageeyadii waxaan horey u dhici jirin baa dhacay kow maxaa dhacay cawro ayaa timid erey bixin cusub baa bilaabatay cawro oo ah hugii ay xidhnaayeen baa ka dhacay waayo ilaahay subxaanahu watacaala isagaa og yacni bini-aadankan yacni aadan iyo cawa abuurista waxa loo abuuray waxa looga digay waxa kusoo socda waa la ogaa mar alla markuu halkaas marinayo dharkii baa ka dhacay ceeb baa timid cawradooda way kala asturnayd waxay laba qofoo cawradooda kala asturantay oo hu wata hugaasina waxaa lagu tilmaamayey inay ahaayeen caleemo qaarkood dadku waxay waa caleemo laakiin ilaahay baa garanayo hu loogu talagalay oo markaasi dee jannada uun laga keenay ama waxay doonaan ha noqdaan ayuu ahaa cawraa bilaabatay waa kow waxaa bilowday oo kale wax la yidhaahdo geeri ayaa iyadana markaasi tolantay ereyga geeri ayaa iyadana tolantay waxaa bilowday cawro oo kow qodob noloshoodii kusoo biiray oo erey bixin cusub ah labo maxaa timid geeri awal geeri ma jirin jannada lagama geeriyoodo jannada lagama dhinto sida culimmada inoo sheegtay laakiin geeri waa maalintaasi tis qaaday geeri iyo cawro waa laba markaasi la leeyahay yacni qisadii nabiyulaahi aadam ayay lasoo bilowdeen sheekadu waa ay dheer tahay waxaan u gelayaa marka halka markaan kasoo noqonno si aan qodobkan usoo gunaanado caruurtii nabiyulaahi aadam calayhi salaam iyo ayadii cawo ay isu dhaleen iyo halka qodobka aan taagannahay ee haweenka iyo sida ay u yihiin udubdhaxaadka nolosha khasaare iyo faa'iideba ayaan u imanaynaa haddana caruurtii waxay kala ahaayeen qaabiil iyo walaashii oo la oran jiray lu'luwa iyo haabiil iyo walaashii oo ahayd khaliima
sida aanu ka helayno culimada yani culimada culimada taariikhda baarta qabiil eray bixintiisa af Soomaaliga niba siba meelo badan baa lagu micneeyay sida macallinka weyn ee Cabdiqaadir Salaad Doore anigu qabiil eray bixintaasi waxaan u isticmaalay laga yaabay in dad badan ay la aragtiyihiin inay tahay laba weedhood koow qab madamu hanin qab weyn oo kibir badan oo aanan ogolayn wax wada lahaanshaha oo walaalkii yani ka diiday isku duubni iyo walaalnimo iyo galgacaylka diiday inuu ahaa nin qab weyn dabadeedna iyo iil oo ah iil dhigisti yani luxudki marka nin asagoo isla qab weyn oo qab weyni sheeganayo luxudka galay iilka galay saasuu marka qab iyo iil uu ku qaatay walaalkii oo Habiil ana aniga erey bixinta aan adeegsanayo dadka kalena dadna ay si kale u dhigi karaan waxay noqon karaysaa Habiil oo ah hab oo ah galgacayl jacayl muxibo qof aad mataqaanaa aad u jeceshahay oo aad ayaad hab siisaa sida caruurta aad u xambaarato ilmaha dasha aad hab u siiso habkaasoo ah yacni ah galgacayl iyo jacayl iyo muxibo oo walaalkii oo markaas wax rag ah yacni Qabiil iyo Habiil luwa iyo qalima waa markii afartooda ayaa ugu horreeyey wax si biological u dhasha wax inta uur jiifto uur ka soo baxa afartooda u horreeyey waayo cawo waxaa laga dheegay feeda nabiyulaha aadam marka walaalkii Habiil maadaama inankii ugu horreeyey la dhashay galgacaylka iyo muxubada siyaadadana ugu qabay inuu ahaa nin hab yacni asagoo sidii u jecel oo aaminsan oo wati qurbaankii markii la sameeyey waa sheeko dheere yacni qurbaankii tii Habiil la qaatay beertii la qaatay kii kalena yacni neefkii uu keenay yacni Qabiilna uu keenay masaga quruntay oo ilaa asaga beerileyba oo ahaa masaga yaroo quruntay keenay Habiilna uu keenay neef shilis oo qurux badan dabadeedna dabkii oo markaasi qurbaanka maanta sida loo baxay ka duwan dabkii waa kii qaaday marka Habiil galgacaylka asagoo walaalkii uu qabay ayuu la dhintay waxaa ku soo hadhay Habiil walaashii oo qalima qalima maxay ku noqonaysaa af Soomaaliga waxaad maqashaan balambalis qalimale yani hees baa tiraahda balambalis qalimale waxaan malaynayaa Xasan Aadan Samatar ayaa heestaasi qaada qalin marka balambalis qalimale ama qalima waagi hore Soomaalida hablaha waa loo bixin jiray qalima waxa weeyaan waa qurux waa qof qurux yani ilaahay dii qurux iyo qaayo iyo yani milgo iyo maxalleeda qaab dhigaal ilaahay siiyay ayaa la yiraahdaa qalima laakiin culimada taariikhda qalima waxay leeyihiin waxaa ka qurux badnayd luluwa oo ah Qabiil walaashii marka afartoodaasi maadaama ay xaaladu sidaa tahay waxaa soo baxay xeerkii nabiyulaha aadam ee ahaa hadba labada uurkay wada jiifta ee mataanaha ah ee mar wada dhalata ma ahane labada kale isweydaar in loo guuriyo marka un kamidii yacni maadaama markii ugu horreysay cawo duuday ee dumar ahayd ee soo duuday nabiyulaha aadam ay ka duuday geedkii mageyada ku duugday mishinka labaad ama qorshaha labaad wuxuu noqday Qabiil oo hinaase iyo xumaan iyo diidmo walaalkii u quuri waayay gabadhii isaga ku lamaaneed ama la uurjiifka ahayd marka waa kii dilay walaalkii Habiil taran ma samin sida ay culimadu sheegayso maadaama isagoo gabadha isagoo dhalinyar walaalkii uu dilay laakiin tarankii badnaayay lihaa 200 oo caruur ah oo min 20 goor oo min 2 ay qaaday cawo ayaa 200 ayay noqdeen baa liyaadaa yani tarankii nabiyulaha aadam oo in badan caruurtiisi iyo duriyadiisi asaga uu ka soo gaaray laakiin Habiil taran ma sameyn baw marka the women ama the haweenku dhaadashada marka maanta adduunyada ay ku dhaadanayso saddexda qodob dumarka awoodda iyo dhaqaalaha noloshaasi waxay ka muuqataa wax waliba oo adduunka maanta ka jira oo inagu xeeran ayaa ka muuqataa gaal iyo islaamba aadamaha meeluu joogaba saddexdaasi waa saddexda aan la mataabtaan oo isdheeli tira oo midba midka kale u olola oo midba midka kale uusan ka maarmin waxaa kaloo markaa inta aan ku darsan doonaa insha allah qodobkan koowaad anigoo soo gunaanadaya oo haweenka ku salaysan dhaqaalaha iyo awoodda iyadana halka ay ka soo gelayaan noloshaasi ka soo unkantay bilowgii nabiyulaha aadam iyo caruurtiisii
ayaan qaybteena dib ku soo qaadan doonaa. Qaybtan markaa waxaan ku soo afmeerayaa ama ku soo dhameynayaa haweenku sidoodaba waxa la yiraahdaa mararka inta badan la eegayo galgacaylka iyo nugeylka iyo yani bulshada marka laga hadlayo qaybta ugu badan waxa la yiraahdaa wuxuu ka yimaadaa xagooga galgacaylka nugeylka arab laalaadinta beer jileeca garab laalaadinta yani waxaas oo dhan waxa in la yiraahdaa inta badan wuxuu ka yimaadaa dhinaca dumarka ama haweenka waana waxyaabaha ilaahay uu ku ahaaneeyey oo ilaahay dee uu u siiyey yani gooni uu u siiyey oo hadiyadaha ay haystaan ay tahay waayo haweenku waxay ka kooban yihiin inta umaanku jeelo inta yani birmageedada u badan hooyo gabadh inantaada xaaskaada ooridaada mucooyada habaryarta eedada yani bulshada intooda ugu qiimo badan ayay haweenku ka yimaadaan sidaas marka waxa la yiraahdaa galgacaylka ugu badan iyo wanaagga ugu badan iyo beer jileeca ugu badan iyo beer la hawsiga iyo bihinbiha muusanooga waxaasoo dhan waxa la yiraahdaa xagooga ayaa inta badan uu ka yimaadaa qaybtaasi koowaad markaa barnaamijkeeni rukumada nolosha aadamaha inta ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkan waxaa inoo soo tabinayay golaha carreedaga hoostaga hay-adda asomatology iro t v ayaadna kala socoteen anigu abronaana ayaa idin soo tabinayay barnaamijkan qaybtiisa kale intaan ku kulmayno waxaadna kaga tegaynaa fiya maalinlah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.